darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaan bajaajka ee saddexda lug leh ee ka dhex shaqeeya caasimadda ayaa xilligan cabasho xoogan muujinaya. Gaadiidkan loo yaqaan mooto bajaajka waa kuwa kaliya ee iskaga kala goosha caasimadda degmooyinkeeda kala duwan. Dhalinyaro ka soo qalinjabiyay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, intaba gaadiidkan waxay u noqdeen shaqo abuur. Balse cabashada ugu xoogan ee xilligan ay muujinayaan ayaa ah in askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xilliyada qaar ay u geystaan dilal, kuwaasi oo nafsadooda ay ku waayaan. Dhalinyarada qaarkood oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in caqabad xoogan ay ku qabaan dilalka loo geysanayo, waxayna tilmaameen in ay ogol yihiin in ay bixiyaan canshuurta dowladda laakiin xilligan looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabato dilalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay sii kordhayay. Horta in dilalka loo geysto zaa'id u badan yahay, arxan ma jiro. Waxa waa dhibaatooyin badanna loo geystaa meelaha qaar annagoo taagan baad iyo waxna lagu garaacayo way jiraan. Marka kolley dhibano oo waxaanu nahay zaa'id dhinaca u dhiban. Marka waxaan rajaynaynaa cid walbo ku shaqada leh in yani xadidaadana la saaray in laga khafiifiyo dilalkan tirada badan, xataa maaragtay in maaragtay nalaga daayo. Waayo waxaad u shaqaynaysaan waa dowladdu, waxay u shaqaynaysa waa shacabkii, shacabkiina waa innaga. Innagu haddaanu baabaano wax toosaya ma jirto. Marka waxaan codsan lahaa dhammaan cid walba ku shaqada leh arrimahan xadidaada ah ee na saaran, haddaanu nahay bajaajley, in wax badan laga bedelo. Bismillaah, anoo magacaygu bilaha Yuusuf Cabdaar. Haddaan anaga bajaajley aan nahay, cabashooyin badan aan qabnaa. Inkastoo haddana dowladda dagaal ay waxay ku jirto, haddana cabasho gaar aan qabnaa anaga. Cabasho gaar waxaan qabnaa dadka military, dad dhibaatay ma ahan. Dhanka booliska marka ilaa booliska wadooyin markay xirtaan waxaa jiro mootay dhaafinayaan, mootada kaleetana naqay dhahayaan. Mootada ibre kan markaa dhahay mootadan waa dhaafis, markaa dhahay waxay ku dhahayaan mootada mootadeedu waa marna waxay ku dhahayaan wadada soo mar, markaa soo marti mar waxaa lasoo gashid liifay kugu dhufanayaan, ambeenaad qoriga mindideeda ta kugu siinayaan. Labadaas horta dhibaa ku qabnaa. Marka biwrad intaad waxaa ka dhacday wadooyinkan lagu xiray laba sacabiinimo ayadoo ay tahay markaasaa 8 saac iyo rubiyaana la daayay. Marka xaafadeena intaa hooyneyno abadadana booliis haddana wadadana fadhiisteen wayna qabsadeen. Mootooyinka xagga baakimoon dhafuryaalkoona ay qaatay 15 dollar tuura. Markaasaa waxaan dhahnay wadada maantan xirneed, wada maxay galo dheeno saldhiga habeenka nala seexiyo, mootooyinkana nala qaatay 11 saac galabnimo aan lasoo sii daayay. Marka dhibaatooyinkaas badan waa qabnaa. Dowladda markay wadada xireysa xitaa inay wadada xirin ka hor soo ogeysiisa si askiga xaroon. Markaas anaka dilalka dhibaatooyin dilal waa jiraan. Tuuga dadisho, booliisaa dad dilaayo, madaalo qofkii u soo ordid adigu ku dilaa dhibaateenaaba. Mar maalaad waxaa dhacay maalin dhexda wiilaa telefoon laga qaateen, cimid mindibataana telefoon qaateen. Markaasaa wuxuu u tagay jagboonti ugu dhawaa booliiska u tagay, meeshaan xalan agteed waa ugu dhawaa u tagay. Markaasoo waxaa la leeyahay meesha waxa u keenaa la leh nin asan shaqo u tagay bajaajliya bajaajliya meesha ugu qaateen. Marka dhibaatooyin waa qabnaa, labada meel dhibaato waa qabnaa. Inkastoo haddana dowlad dagaal ay ugu jirto, waxaan dowlad alle dhanka booliiska il gaar ah loo lacaado. Walaa waxaa sabab macnaha qof markii la dilo, qofkii dilo in la daba kacaa fiican wax meel la saaro. Qofkii qof dilo oo iska baxaa maxaa lagu dhahaa wuu dhuntay mise waa orday. Taasaa dhibaatooyin badan keenaysa. Laakiin qofkii isla markaa dil qabta la xiro oo maxkamad la soo istaajiyo waxaas way yaraan lahaayeen. Waa xasuustaa dil oo muddo hoosta lagu dilay traffic hal doora lagu dilay, mitaas ay ku dhacay kabadanaa mitaas la yaa wiilka hal door iyo tuuro dheer hal door maayo dheer furaa qaad furaa markoo ka daba tagina xabadoo madax kaga dhufto. Horta magaalada Muqdisho waxaa yaalo dhibaatooyinka waaweyn aan lagu hayo waxaa kamid ah oo bajaajiley lagu hayo habeen iyo maalin. Horta dil oon meel ka imaanayo ismeeltu uu socdo aan ogeyn, waxaana ugu sii dheer bandow oo meeshuu jira aan ogeyn. Dilalka waxaa sababaayo waa askar aanan taliyahoodii faa'iido aan lahayn, laanoo ninka askariga muxuu u laartay, muxuu u labistay in shacabkaas uu badbaadiyo. Laakiin ayaga niidada kuma jirto, nin soo qaylay soo mirqaamay asba dirgo eh lacag uu ku weydina hadduu rabo waxbadu iskaa dhufanaa. Waxaa kaaga sii daran habeen madow waay nalka inuu dami kulamno markaa damisid oo haddana toosh uu kugu daraa. Dayb nin god ku socdo oo laami ku socdo, laakiin jagboontiga hortiisna uu yahay jijab nal handaa lagu qabanayo
حبل لو مشي تراي بجاج لي هذا النهاية لبوين أيام كم من المقالة ما قصو ترتي وأقول نقول نه وحاجة لي إذا ما دي ومحل هذا إيش المقالة أدي أقول بديهين مرتان كان قطو مثلنا محل هذا إيش مرا تتاجي وكلتو نقاد وكلتو وارقنا إن نقول ديرو نقاد إن نقول ديرو وارقنا إن نقول ديرو محل هذا إيش نقدم هارو كلتو أنا ما تعودنا محل هذا إيش أسكتي وأنا جوه الرئاسة ودو سعر نصامة دو سعر كأن دو سعر وحد عيسو نجهر إن نقول ديرو ومعقول وأيضا وعقبت محل هذا إيش عن نهنو دول الفدرال كأن كعو السنينو إن قاسة من ما ممكن جوه كبرادر ما ممكن جوه كبرادر أسرع أي سنة مسؤولي دينا ما دام عن نهاي لين رد كش كسنة سي مقالة جوه كبرادر أنا هذا عنشر بحياش عنشر بحياش نمبر 1 أنا عنشر بحياش أنا حنكعو السنة هنا إن نمبر 1 نلافرو بدوينك ما أهم مقدشو وح كل عصب إن درول متبجاج للدلو وحنا دعدوين كاني أي نقدين كو إزدبجوجة بلسا دلنيرة ذك حيس موتوين كلو يقان بجاجك أي حلقن ولا حوجن كموجينيا كررك دلل كلو جيسنيو وحاينا دلبدين إن دولدو صوماليا وحكا قبطو حسن كافي حاجي محمد شبيلة تي في مقالة دو مقدشو مباراة المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلساو استاديها لوسيل عيارها كوب كقرمدة كبدة عكتا ديوكا حدنا قول كلات كعيرتيغا عبد الهاني بايسو دياريني والله لاغا فرصدة قولات شاي كبير السلسة كلاسع عيارها كوب كديوكا ادالك قدر انترنت كحوارها لشركة دا سمتل اديغو استعمالي حل ابر لبا سمتل عالمي